munaasabadan oo ahayd mid lagu daafuray golaha ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ee sabqad waxa ka soo qayb galay qunsulka Soomaaliya ee dalka Turkiga Suleyman Karshe oo qaybsanaha arimaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Mrs. Mardiya gudoomiye hore ee baarlamaanka Puntland iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo ka socday magaalada Ankara iyo Biliba ganacsatada ganacsiga ku leh magaalada Istanbul ayaa ka qabsoontay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ugu horeen waxa munaasabadda hadal u badnaa hambalyo idirdaaran ka soo jeediyay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga marka xigta waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo daafurka golaha ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga waxa xaqiiqdii Imran Ibrahim aan waqtiyada dambe aan taranka soo gaari jiray si hawshan ay u soo roob lahayd caawid tana farxadda ay noo tahay inaan barnaamijkii aan joogi aan soo bixinay aan daafurayno marka Ibrahim gudoomiye Ibrahim waxaan ku bogaadinayaa inuu arrinkaas uu xoog badan isugu geeyo waxaan filayaa hadduu arrinkaas ka gurgaarana in ay noqon doonto taale in labada Soomaalida Istanbul mar labaad waan soo dhaweynayaa gudoomiyeena cusub ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga Mawlana Ibrahim waxaan rajaynayaa inuu noqdo midkii u qaban lahaa dhammaan Soomaalida ku dhibaataysan meeshan sidoo kaleeto shaqo gali lahaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ku baratay dalkan Turkiga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee waddankan u imaaday ee shaqadaantu meesha ku hayso sidee shaqo u helayaan maadaama uu noqday gudoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga Tayaha Ibrahim inuu u qalmo xilka loo doortay uuna noqon doono ganacsatada Turkiga dhibaatada haysata cid walba iyo wax ay ka tabanayso iyo waxay u baahan tahay halkeeda inay u keeni lahayd Ilaahay ha ku fududeeyo hambal yar leeyahay anoo ku hadlaya Akis gudoomiye hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dabadaarood ayaa ugu hambalyeeyay gudoomiye Ibrahim shaqada culus ee hortaala sidoo kale waxaa goobta ka hadashay u qaybsanaha ganacsiga Soomaalida ee safaaradda dalka Turkiga waxa ayna ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed in ay garab istaagaan gudoomiyahooda cusub arrintan caawa ma ka fulinaa waa daahfur hada badan oo kirshiga ma jiro laakiin waxaan rabaa dhowr qodob waxba hadda dood badan iyo waa daafuru iyo soo dhaweyn barnaamijkan sonkod inay iyadu timaado oo ay ka hadasho dhibaatooyinka ay haystaan oo laba dowladood loo wada hadlo laba dowladood marka loo wada hadlo wax badan baa la fududaanaa dowladda dareenkeedii marka wasiiradda iyo dowladda waa isku ixtiraamaya markaasi dowlad ahaana turki loo hadlo kadibna caqabadahan iyo mushkilaadkeena haysta hadday sida dadka kale ay u laabeen nooga laabaana dee markaa rajaa jirto wuxuu rajaa bay leena waxaa rabaa inaan u hambalyeeyo ama aan soo dhaweeyo gudoomiyaha golaha ganacsatada Soomaaliya Ibrahim waxaa rabaa in aan golka gaaro ganacsatada inta fadhiisa iyo inta ka maqanba inay ku soo biiraan golahan soo dhaweeyaan si fiican ula shaqeeyaan list register gareeyo si dhibka guri hadda magaalada aan kala dhibka ka dhacay oo se Istanbul uga dhicin loona qodo isku duuban la shaqeeya gudoomiyahooda insha allah si fiican ula shaqeeya oo soo dhaweeya noqotiin Ibrahim Maxamed Maxamuud oo ah gudoomiyaha golaha ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ee sabqad ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay waxyaabaha uu qaban doono golaha ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga. Maalmihii aan joognay tallaabooyinka aan soo qaadnay ee ugu horeyso magaalada Ankara inaan ganacsatadii magaalada Ankara u xoogaynay inaga fadhiyaan gudoomiye Jaamac iyo Cabdifataax iyo Khiyaarti taasoo ahayd inaan isku raacnay in golahan si buuxda loo taageero loogana mid ahaado waxaan u horeeyay guddiga diyaaradda xeerka guud ee golaha waxaan u sameynay afar shaqo oo ka imaanaysa Ankara lix shaqo oo ka imaanayso Istanbul waxaan u sameynay guddi labaad oo ah diiwaangelinta shirkadaha oo ah database-ka safaaradda aynu soo siisay iyo annaga oo aan u talagalay inaan isku sameyno diiwaangelinta waxaan u talagalay marka dadka magaalada wax ku bartay ee aqoonta lahay luqadda yaqaanay aan u talagalay waxaan jiri doonaa guddi kale oo aan u talagalay guddiga xog ururinta iyo xal u helidda dhibaatada ganacsatada haysato guddigaas oo aniga ku jiro Ibrahim Maxamed Maxamuud
gudoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo mudane gudoomiye laba daaran oo ku jiro waasir cabdikariim daafshiin oo ku jiro waasir farxaan doore ee oo ku jiro maalo shukri. Intaas waxaan u talagalnay inay soo diyaaraan xogta iyo xal u helidda dhibaatada haysato. ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Suleyman Kaarshe oo ah qunsulka Soomaaliya ee dalka Turkiga isagoo u hambaliyey golahan cusub waxa uuna kula dardaarmay ganacsatada Soomaaliyeed in ay garab istaagaan golaha ganacsatada Soomaaliyeed ee ay si rasmi ah u aqoonsan tahay safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga. Runaantiina waa waajibigina saraabaha waanu gudanay kumanaana khaldanayn waxaanu kula ballanay Ibraahim iyo runaantiina mar haddii ay joogaan maxaan ku dhadaayay maxaa cabdillaahi iyo shukri ay joogaan gudigu waa dhammaystiray dalkanasada waxaa laga rabaa inay diiwaangelinta keliya maaha in ay sameeyaan fayl qof walba oo ganacsadaa waddanka ganacsanaya faylkiisu inuu yaallo oo lola socdo marka maxaan ku dhahay ganacsigiisa hadii ilaah ka dhigo insha allahu tacaala. Anagu ka safaaradahaan runtii arrintan soo noqonoqonaysaa waa arrin sharci idinka hal mid umaynala gudboon inaa maxaa ku dhadaayay midnimadiina ilaashataan oo golaha maanta aad dhisteen ee daah furteen maxaa ku dhadaaya gudoomiye keliya hadda uu joogo inaad dhan istaagtaan oo aa maxaa ku dhadaaya kulligiin aad noqotaan dad mataqaanay midnima muujiya. Ibraahimna waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inuu ka tago legacy haddaba maxaa ku dhadaaya tallaabo fiican ayuu qaaday oo runtii maxaa ku dhadaayay bogaadin mudan waa berito garab istaaga waxaa dhiman la dhammaystira anaguna waa dhinac taaganna insha allahu tacaala dhinaciinaan taaganna wixaa naga matan diyaarsanay lanahay maantuun baa ugu fiican keentaa soomaalitii waayo jaaladiina way dhisantay qaybtaamina waa la dhammaystiri doona insha allahu tacaala ganacsadiina way dhisantay. Si kastaba ahaatee munaasabadda ayaa kusoo gabagabowday Jabi Degan Bashiir Cabdiqaadir TV-ga Shabeelle magaalada Istanbul dalka Turkiga. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.